بسم الله الرحمن الرحيم وبرنامج كني تحناها كبر حسابته أونلاين جور كست يجوب كستو تشوكتو وبرنامج رينا تاي قلت ذكر وقادن وطلقني وقفي ديستان وقتي بدن إن واحد قبل قبل كتشرنا ريشين يعني قبل كتشرنا في شيء صياش وين بدن نيو سيفهم كبر نكسر إكسامبل إيد بين والله كنتير ريشيا إن وبرون كاس بيني كشغاي واحد لين ديفاين إير ريشي بي ريشي سي ريشي دي سامي جا إير ريشي بي ريشي سي ريشي دي بالي كدوريا هدي إير ريشي بي I like the 4-4 ريشي 5 and B ريشي سي I like the 2 ريشي 3 and B ريشي دي I like the 1 ريشي 7 حال لنا ربما كينا واحد لنا كدوريا إير ريشي بي ريشي سي ريشي دي مرة كده واحد لودي كده إير ريشي بي لودي كده واحد لودي كده إير ريشي بي ريشي سي لودي كده بي ريشي سي لودي كده سي ريشي دي لودي كده بي ريشي سي لودي كده إير ريشي دي لودي كده يعني سيا نعيا فر بدن إير لك جاي من كده هذا ممكن يجيب سؤال شيء ناس وقع على إنه and محاج فين هاي سنة واحد أرتي هاي سنة إير ريشي بي وح إنه لا يجي 4 ريشي 5 بينو ليك اقضب كاسي وكلابادو وحينو ليك يسوغل محي بي ريشي سين وحينو ليك يهي بي ريشي سين وحينو ليك يهي 2 ريشيو 5 وليا ايه دوا 4 بي دنوا 5 حالكن بي دوا 2 سي دنوا 5 لابدن بي منوا 4 منوا 2 لابدن بي دوك لدولاني سوفتنا كده دوا ده نوع وين واحد كده واحد هذا إكوفيلن ريشيو بقى كده جبته تصالها هذا ينوع يسمى تور ريشيو تري هذا يسمى تور ديفال تري ريشيو تري هذا يسمى هذا واحد سكوا ده ميدا لو هو ده قراعه واحد سكوا ده ميدا لو هو ده قراعه ريشيو سكوا ده ميدا صعب عايز حاجة اللي حكوا ده فوق الله بيوتها حاجة اللي حكوا ده فوق ستيل يوتها انت ويس لك وزي هذا يا غريان حاجة المحل هذا تضرب كله فوق تضرب كان كله فنو وحوي 84 كنا تضرب كله فوق وحوي 56 كنا تضرب كله فوق 126 84 ريشي 12 ديفايد باي 26 اي 12 فرق بي 80 اي 2 ديفايد باي 3 اي قار كلو بدون دي سو بخي كاد ان دعان 3 كود فا دا وان كو نو 4 كود فنو نو سو بخي اسكو دي نقني مرحبا صوت هو صوت هسه باش سن بس فون بالا قران كل دونا شو كتير لكن بيدني بيدن واسكو مدوي ان بيدني بيدن واسكو مدوي لكن واحد وين واي نوت تري لكن دوراد سبير ريشي سي ما نو لكن تو ريشي تري ما نو لكن تو ريشي تري مرحبا هو وين هذا لما دا بي وين لوك لدونا حل يلا مرك اوكي ان دور سيوز ما نوش قاين كنا waxaan oran karnaa tusaale ahaan haysana a ratio b oo raadin a ratio b is equal to maxay noqon tahay 4 ratio 5 bay noqon tahay okay and b ratio c na oo b divided by c u dhigantaa waxay u dhigan waxay noqon tahay maxay 2 divided by 3 hayf and sami go and maxay ratio da hore b duu hooseey ratio da dambana b duu sareey marka waxa la sameynayaa chachab ka hore sareeyi ee chachab ka hore hooseeyihiisa iyo chachab ka hoose sareeyihiisa la isla kisiray ayagoo laga dhigay sare looga dhigay markaa daba wax weyn ka sare hooseeyihiisa waa maxay waa 5 kan hoose sareeyi ee magaranaysa sareeyihiisa waa maxay waa 2 5 iyo 2 maxaa high school maxaa LCM noqonay deeshan qaybi waa 1 labo qaybi waa 10 okay ma dhaxa sameynana and kam han ku dhufan marka ka hoosay waxaan ka dhignaa maxaa laba toban shan labo qaybi waxaan noqon lahaa maxaan lahaday toban shan qaybi waa laba xagga laba ku dhufan marka waa sideed xagga laba ku dhufan waa toban kana maxaan doonanay inaan hooseeyaha inaan labada isla kiisinayn rabna kan shan ku dhufo oo shan xagga ku keenay LCM kan laba qaybin waa shan shan laba ku dhufan marka waa toban ee kanadaal maxaan dhahdaa shantayn ku dhufanayn ku dhufo oo shan iyo toban wareere eid kuwa muxuu inuu noqonaya eidku aadi bay inuu noqonaya odarka santeed biiduna maxaa inuu noqonaysa ten bay inuu noqonaysa biiduna maxay noo tahay ten bay inuu noqonaysa marka biidu taa imka kana muxuu noqonaya marka c
halaman kuelena a ratio b ratio c bilo kuelena and how could you remember the way that I ka waxa idin ku tusay qaabka SM ku lagu raadiyo qaabka wax way wax soo fed base wins so add me mu ma ka fahmay so add you add in one fire come back din haya isaga do simba halkan ku maro noo raade so a ratio b ratio c af ma ina ila ka ma qori bay lan halkan waa sidee ratio 10 de b wa 10 de ratio c de waxaan waxa shayatama de diidu bay laga maqan okay waxaan hadda weelayna een halkaan markay nu joogno arday waxaan sameeyna ma taqaana een waxaan u baahanahay a ratio b ratio c sifad waxaan baa oranaya 2 gaan ba 4 kala dhufanaya waa 8 ratio baa oranaya 2 ga hadana waxa lagu dhufanaya 5 ka maxaa noqonaya 10 3 gaan bilaaban 3 ga saa lagu dhufanayo saa baa lagu dhufanaya 2 ga wuxuu ku dhacaya sida iyo saasu tuu ugu dhacay laakiin tirigu line kaan buu raacay isagu markaa 3 times 5 baa oranaya maxaa soo baxay 50 baa soo baxay ee halkan a ratio b ratio c maxay soo baxday waa a iyo 10 iyo 15 halkan maxaa soo baxay a iyo 10 iyo 15 markaa saa ku soo fahanto haddii maxaad yeelaysaa inta labada ratio saa isku barbar dhigto uma tuu kan ku dhufanaysa tuu kan ku dhufayaan dadkan tuu markaas ma noqon yeelay number kan ka yeelay number ka ku dhufanaysa hadal kaas ku dhufanaysa kan ay kan ma isku dhufanaysa waxa haddaysa a ratio b ratio c ay helna maxayna la weydiin hadal a ratio b ratio c inta way ma hayna maxay naga maqan d bay naga maqan oo d maxay b ratio d equal wuxuu inoo maxay 1/1 ratio 7 find d hadaba dhamar ka siyaabo kale duwan baa loo raadin karaa afka ugu yar wanaagsan baan insha Allah raacinaa hadii la raaho maxayna haysanaa hadaba waxaan haysanaa b ratio d equal 1 ratio 7 baan haysanaa oraale b da soo qaado oo b divided by d equal halkan waxaan la tahay 1 over 7 b maxay tahay maxayna eedin waxa weeyaan waa 8 eedi waa 8 b diina waxay soo baxay samaxay 10 maxaan qoran ka hadlay imka marka 10 baan ku bedelayna 10 divided by d is equal to 1 over 7 1 over 7 maxaan dhahnaa d times 1 waa d 10 times 7 waa 7 waa 70 d maxaa la baxday d 70 baa soo baxday therefore a ratio b ratio c ratio d is equal to waa 8 ratio 10 ratio 15 ratio 70 siyaabo kala duwan looga shaqeeyo equations baad geli kartaa oo waxaan ka tusaynaa a divided by b wuxuu leeyahay 4 divided by 5 cos multiplication baad sameyn is equation 1 baad qori waxa weyn waadeen siyaabo kala duwan baad sameyn kartaa and sanin kan sameynay a sin gradini baan aad iyo aad effective u ah and halkaa waxaan ku dhiganay ratio markay continue ka tahay continue proportion ay isoo noo jiraan form ka ratio uu qoran tahay ilaa inuu diiniyo saamiga noocaas bayna kaga shaqeyna and ardayga day ku cusub baasha markuu xagga hor ka soo bilaabi doono waxaan ka soo bilownay simplified ratio baasha ka soo bilownay and youtube ku baad gelin maxamed maats markaa ku qorto subscribe na siisa 10 ka cusub ku soo gal jiraas kaana raac and kuna dhaliyo 10 ka inay day magaranaysa qoontada kor u qaadan baad mutala galay oo ay kaga hagar baxaan baasha saarta and wa maxamed cala adeele السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.